alxamdulillaah ilaaha maxaad iska leh oo maanta munaasabadan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay mudane xasan sheekh maxamuud mudane madaxweyne ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkan culus inuu ilaahay kuu fududeeyo xilku waa meerto shan sano ka hor halkan aan taagnayn aad igu soo wareejisay xog badan aad siisay faa'ilashii dalka xogtoodii oo dhan aad siisay ay kow ka ahayd xogta ciidanka qalabka sida iyo weliba arrin aad muhiim noo ahayd markaas oo ahayd arrinta faylka badda dacwada muranka badda annaga iyo kenya nagala dhexeeyey maantana waxaan kugu wareejiyey sidaas oo kale xog aad u fara badan iyo faylal aad u fara badan oo ay ugu horeyso xogta ciidanka xoogga ama ciidanka qalabka sida guud ahaan ciidanka qalabka sida waxa weeye oo ugu horeeyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo heerarka uu soo maray shantii sano lasoo dhaafay iyo tababaradii faraha badnaa aan u furnay ciidanka qalabka sida khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan shan kun oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay ee dhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso madan madaxweyne ciidankaas waa kuu diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qeybahooda kala duwan marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga horeeyaan ciidanka uga horeeyaan argagixisada al-shabaab ciidanka dhismihiisa waa socdaa waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan waxaan kaloo aan kugu wareejiyey sida aad igu wareejisay shan sano ka hor aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intaagt yahay sidii aan ugu imid aysan wax isbedelah aysan ku dhicin arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay oo halkaas runtii aan ku guulaysanay waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay hantida ummadda soomaaliyeed ku dhexaysa hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba innaba ha yaraatay sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin waxaan kaloo kugu wareejiyey sharcigii doorashooyinka oo aan ognahay waxaan soo marnay doorasho dadban oo aad iyo aad u dhib badan annagoo haysana sharci dhammaystiran oo maybe laga yaabo in wax yaryar laga bedelo oo in dalku u guuro doorashada qof iyo codka ah ama doorashada toosan si ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed ay fursad ugu helaan si ay uga qayb qaataan dimuqraadiyadda dalkan arrinta somalilan waxay ahayd qadiyadda somalilan waxay ahayd iyo arrinta somalilan wax soo jiitamayay oo madaxweynihii ka horreeyey aad ka dhaxashay adigana aan kaa dhexlay iyadana u baahan dhammaystirka midnimada ummadda soomaaliyeed waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay qaramada midoobay oo aan uga qaybgelayno security councilka aan uga qaybgelayno oo aan xareynay codsigaas 2018 doorashana aan u gelayno 2024 si aan maxaan ku rahdaan u fadhiisano kursigaas 2026 taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxalreeb aan uga tegeen ummadda soomaaliyeed bacdamaa aan laga joogo 2011 kahor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonay xubin ka mid ah hal mar keliya waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkan saaran ama arms embargaha iyada nafteeda kugu jirtaa arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn number aysan lahayn hadee waxa weeye sukuurtii wax u dhimaysaa dhinac walbay
dhibaato u tahay marka arintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhammaystirto arinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey faylasha aan ku siiyey waxaa ka mid ah haddeen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aada heshiiskaas 2016 adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka annagana 4 marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay oo insha allah hadday hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aad wadayso dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiicanay tegayso oo dalka laga cafinayo deemaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay arrimahaasoo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo waxaan rajaynayaa insha allah in maxaan ku raaxay ilaahay kuu fududeeyo shacabka soomaaliyeed ama dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5 sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waatinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen waxaana rabaa inaan la dardaarmo aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud aad la shaqaysaan doorashadii way dhammaatay hadda waxaa la galayaa waqti shaqo shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanayaa ummadda soomaaliyeed saas darteed inaan ku garab galno aan u midowno aan ku taageerno maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer aad u faraweyn saas darteedna hal qof iyo laba qof waxba ma qaban karaan shacabka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan madaxweynow aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo gacan kuu siiyo heer walbaba insha allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu ilaah kuu fududeeyo